waxaan idinka codsanahay 12 sano ka bacdi oo isbitaal ku jiray inaad iga caawisaan walaalayaalow gabadhaas. Waa hooyada dhashay gabar ku xanuunsan xerada qaxootiga dhagaxley. Waxaan la ilmeynahayaa waa dhibkay hor yaalla. Dhibaatada hor taalna aan waxba ka qaban karin. Oo maanta ay u kaliftay 12 sano waa aamusnahay maanta inaan soo bandhigo ay u kaliftay. Weeye waxaan la ilmeynahayaa. Fartuun Maxamed Salaad waa 12 sano jir balse miisaankeedu waa 5 kilo muuqaalkeedana qofkan aqoonin wuxuu ku qiyaasi inay jirto 5 ilaa 6 bilood. Ilmaha sirka oo u jeedan waa 12 sano jir way xanuunsan tahay waxaan u baahanahay dhaqtar in la iga caawiyo xaaladeeda caafimaadka. Ilaa iga caawiyo 12 sano ay jirto waxaan kula jiraa isbitaal. Waa arrin mucjisa. Fallis Xasan Jibriil waa hooyada dhashay ilmahan silicsan. Waxay ka jaban tahay lafta dhabarka. Waxaa lagu sheegay wadnaheeda inuu xanuun uu ka jiro. Dhakhtar iga qanciyana uma helin. Dhakhtarka lafta dhabarta waxaa la dhahay way jaban tahay. Operation in lagu sameeyay rabtaa waad aragtaan lafteeda. Waxaan idinka codsanayaa wixii awooda oo wax ka geysan kara inay iga caawiyaan. Gabar ay mataan lahayd waa ciidanka reerka. Qur-aanka ayayna hadda dhammaynaysaa balse amar alle Fartuun waxaa ku dhacay arrin mucjiso oo ka sheekaynteeda adag tahay. Gabadhii gabadhaan ku mataansanayd waa tana. Alxamdulillaah dugsi bay dhigataa way iga shaqo tagtay. Waa qof xor ah arrintiisa Ilaahay mara. Laakiin tan aniga iyo korka iga saaran tahay. Caawa hadday taydii gashana aan uga tagahay adduunka iyadoo rafaadsan. Alaanana aanan ka samrin. Aanan ka samrin oo aanan ka quusan oo aanan islihin meel heble aan u ciil qabo. Haddaad dhakhtar u geyn lahayd waxbuu ka qaban lahaa. Oo dhakhtarkii la yiri waxbuu ka qabanayaa. Aan u waayey dhaqaalaan kalsooni uga soo samro ama ay ugu biskooto. Gabadhii la qayrka ahayd oo la dhalatay mataanteeda waa tana. Farxiyaa la yiraahdaa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulillaah. Hooyada dhashay ilmahan oo inta badan 12 sanaba kula jirtay isbitaal ayaa la ilmaysay dayacay tabardarada haysata. Inaad iga caawisaan walaalayaalow gabadhaas isbitaalkeeda. Wixii aad ka awoodaan. Dhakhtarka lafteeda dhabarka qalahay oo barashimahay inaad iga caawisaan. Ilaahay idinka inaad iga caawisaan walaalayaalow khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waan ogahay gabadhayda Ilaahay baa caafin kara. Gabadhayda Ilaahay baa xanuunka u keenay. Laakiin naftaada markaad qofkaaga oo jiran inta meel geyso aad ka soo samirto kalsooni bay heshaa. Iga caawiya walaalayaalow intii tabartiina khayr Allah idin siiyeen. Lafta dhabarka ayaa meel ka mid a jirkeeda haysata gabadhana sida la sheegay waxaana waalidkeeda loo sheegay in xanuunka gabadhooda wax looga qaban karo lacag dhan $13,000 oo dhiganta 1,300,000 oo lacagta dalka balse waalidkeeda qarashkaasi ma awoodaan. Gabadha Soomaaliyeed oo ilmaheeda u awooda inay dhakhtar geysato ama u awooda inay wixii ka maqan ay ku caawisato iyo wiilka Soomaaliyeed oo walaalkaya oo ilmihiisa Ilaahay wuxuu dhiibo dalxiiska iyo uba awooda inuu meeshuu u heli karo baahan yahay u geysto. Waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan iyagoo raalli ah. Dhibkaas jira baan idinku codanahayaa maanta. Waxaan idinka rabaa inaad intii awoodiina isbitaalkaas aad iga qancisaan. Aabbaheeda ayaa dhankiisa ka warbixiya culayska haysta reerkan. Laftan dhabarkuna waad aragtaan way leexsan tahay oo way jaban tahay. Marka wax halkan looga qaban kara malahan baa la yiri dhibtana haysataa. Marka waxa weeye dhaqaale darri oo xagga caafimaadkeeda ah weeye. Dhaqaale uma hayna aan meel kastaba ha ahaatee qoyskan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo gurmadaan. Maxamed Baaruud Xuseen warbaahinta haysta dhadhaab.